kula wanaagsan daawaday aldhamaan tiimba ku soo dhawaada barnaamijka qubanaha maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto oo sheegay inuu wajahayo khatar amni kadib markii ay dowladdu beddeshay ilaaladiisii; Britain oo soo afjartay howlgalka daadguraynta rayidka ee ay ka waday dalka Afghanistan; kooxda Taliban oo dumarka ka shaqeeya goobaha caafimaadka ka codsatay in ay shaqooyinka dib ugu soo noqdaan. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena qubanaha maanta. Aan ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya William Ruto ayaa sheegay inuu wajahayo khatar dhanka amnigiisa kadib markii dowladdu ay ka qaaday ilaaladiisii kuna beddeshay ciidamo cusub oo cabsi iyo walaac ka muujiyey. Arrintan ayaa salka ku haysa khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay hindisihii BBI, kaasi oo maxkamadda racfaanka ee waddanka Kenya ay sharci darro ku tilmaantay. Arrimahaasi waxaa faahfaahintooda inoo haya wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed oo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Qadar, haye. Aad baad u mahadsantahay. Dalka Kenya wixii ka dambeeyey 20-kii bishan August waxaa aad sare ugu kacay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Kenya Uhuru Kenyatta iyo ku-xigeenkiisa William Ruto. Arrintan waxa ay ku qoontantaa ama wasalka ay ku haysaa go'aankii ee 20-kii bishan ee maxkamadda racfaanka ee dowladda Kenya ay ku diiday hindisihii BBI ee ay muddada 2 sano ah ay ka wada shaqeynayeen madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo isbahaysigiisa oo uu ka mid yahay hogaamiyihii hore ee mucaaradka Raila Odinga. Laakiin arrinta hadda sida aadka ah loo hadalhayo ayaa waxay ku saabsan tahay in xaaladda ammaanka ee madaxweyne ku-xigeenka Kenya William Ruto ay halis ku jirto, sida uu ku sheegay warqad uu u qoray laamaha ammaanka ee dowladda Kenya kadib markii ilaaladiisii waardiyeynaysay ay dowladdu ka dhintay amaba ay ciidamadii hore u waardiyeynayay ay ka qaaday oo ciidamo kale oo kuwii hore aan ahayn ay u geysay oo tiradooda aad uga yar ciidamadii hore. Madaxweyne ku-xigeenka Kenya waxa uu sheegay in ammaankiisu uu halis ku jiro, isla markaana uu aad uga cabsi qabo in loo adeegsan karo ciidamada cusub ee hadda dowladdu ay u geysay. Marka jawiga siyaasadda Kenya waxaad moodaa inuu aad sare ugu kacay toddobaadkii lasoo dhaafay. Doorashada dalka Kenya ayaa hadda waxaa ka dhiman muddo dhan 10 bilood, laakiin waxaad moodaaba durbadiiba in Kenya uu hadda kasii bilowday ololaha iyo loolanka siyaasadda la xiriirta arrimaha doorashada ee 2022. Marka dadku aad bay u hadalhayaan xaaladdan hadda soo korortay oo weliba ku saabsan ammaanka madaxweyne ku-xigeenka Kenya oo halis ku jira sida uu sheegay, marka warbaahintuna aad ayay u falanqeynayaan. Laakiin waxaa goorsii horreysay madaxweyne Uhuru Kenyatta oo warbaahinta la hadlay waxa uu madaxweyne ku-xigeenka u sheegay inuu iska casilo jagada uu dowladda ka hayo haddii uusan ku qanacsanayn, halka madaxweyne ku-xigeenka William Ruto oo hadlayna uu sheegay inuusan iscasilaynin oo shaqadiisa uu sii wadan doono. Marka jawiga siyaasadeed ee Kenya waxaad moodaa in uu ka bilowday ololaha doorashada 2022. Waye, aad baad u mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa wariyahayaga Qadar Maxamuud Xareed oo isagoo ku sugan magaalada Nairobi ee waddanka Kenya inoo warramayay. Britain ayaa maanta soo afjartay howlgalka daadguraynta ee waddanka Afghanistan iyadoo diyaaraddii u dambeysay ee siday ciidamo iyo diblomaasiyiin ay ka soo degtay waddanka UK. Safirka Britain ee Afghanistan Laurie Bristow ayaa sheegay in haatan la gaaray waqtigii lasoo gabagabeynayay howlgalka, iyadoo Britain ay dalka Afghanistan 2 toddobaad ee lasoo dhaafay ay kasoo daadguraysay in ka badan 15,000 oo isugu jira dad u dhashay Britain iyo weliba dad kale oo Afghanistaniyiina. Diyaarad siday shaqaale diblomaasiyadeed iyo askar UK ah ayaa subaxnimadii Sabtida soo caga dhigatay saldhigga Ralph Bryce Norton ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Ciidamada ka tirsan guutada 16-aad ee kuwa cirka ayaa qayb ka ahaa 1,000 askari oo British ah oo fadhigoodu yahay Kabul si ay gacan uga geystaan socodsiinta hawsha daadguraynta. Britain ayaa sheegtay in ilaa iyo 1,000 qof oo Afghanistan ah oo xaq u lahaa inay yimaadaan UK in looga soo tagay dalka Afghanistan. Ra-iisul wasaare Boris Johnson ayaa kala hadlay xaaladda Afghanistan hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel sabtidan maanta ah. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu carabka ku adkeeyey
إن أقوانسي كستاما لمعامل كستاو لرسم يو تاليبان أي تهي إنه كوحرناتو سيدا تاليبان وغو أغلاتو مرين أمانا كوة دون إيا إنه كبحان دالكا وسيدو كلنا أي تاليبان احترانتو حقوق دا آدنا سيدا سيوحا لغو ييري بيانا كسو بحي حفيزكا بوريس جانسن لنا عكلنا تاليبان أيها وينكا كشا غيهي أدها عافمات كي دالكا دا أي كعود ستاي إن أي ديب أغو لابتان شغوين كودي أفاينكا كوحدة زبيح الله مجاهد أيا برتيسا تويتر كوشاقي إن هاوين كان أيسي جوكتها شقدو دا ديب أغولابتان مجاهد أيا شاقين تاليبان آني واحد لباتها كوقبين إن هاوين كان أي شقوين كودي ديب أوبلابان كوحدة تاليبان أيا تضبات كي هوري هاوين كافغانستان أي شقية فرتيني قريوه دا باقي كون نغدان إلا أيو إنتا أي كسو ساريان ندام لغسوغو أمنكو دا سركال سره وكاتيرسان ودنكا إيران أيا كوي دي مدحوينها مريكنكا جو بايدن إن او سي شرعي دارا وغو هنجبي ودنكا إيران كدي مركي او شاقي إن او كفيرسان كارو تلابو او كاقادو ودنكا إيران هدي لغو قول دار ريستو ودا هادالكا دبلوماسية ديد علي شمخاني وحوغيها قولها سري أمنيقا قرنكا إيران يا برتيسا تويتر كاكو قري إن هذا لدى كسو يرى جو بايرن يها اختيار روكالي أي كالليغان تاهي هنجبات شرعي دارا ولو جيدي يدالكالي بايدن أي جمعيه أقل كعاد وغو شاقي رزو الوزارة إسرائيل نفتالي بنت إن او مركه ريحو قساريو دبلوماسياد سيو يسوغو دايو إن او حكاميو برنامج كان يوكليركا لكن ها دي ودا حاجو جدو فشلمان وحو ديارسين يهي انو قادو تلابوين آن لقيحين قدقى لسعود كاتو ميكادي قرم دمي ايا وربحين وبشا ناسو ساري كوشاقي ان ايران اي دردر جليسي كوب عينتا يوراني يمكيدا اينا قارسي سي هير او لو هبكا احا اينا تلابادا سي كورو قاديسا حيصد دا كلادا حيصار هير قلبيتكا حيلي اي لبادا لنعبا دون ايان ان اي ديبو انبقادان ودا هادا لدا ديب لوغوسو نولين ايو هشيسكي نيوكلير كايا تهران وقودا ماينتينا مغالادا بوساسو وحا حالي كادا عايشيل بابورو دمشد اليي حانا مغالادا بوساسو مالمهانا كسو بدين ايه شلالكا بابورتا يدو لو آنين ايو ودوين كوو بلبرسن ايو وليبا حوارها اي قواريدو كسودان وريها ييغا يوسف محمود ايو وربحنتان اكسو ديري مغالادا بوساسو shilkan gaari oo sababay khasaare isugu jira naf iyo maal ayaa habeenimadii xalay waxa uu ka dhacay bartamaha magaalada Boosaaso kaas oo ahaa gaari si xawli ah u socday oo dhowr gaari oo kale oo wadada maraya dusha ka maray waxaana uu sababay shilkaasi dhimashada laba qof iyo waliba dhaawac intaas leeg abaalko 12kii barkii habeenimo anagoo meesha joogna baa waxaan soo maray gaari leel calaway oo ku soo xawaare oo markii ruuxuna naga horiyay waxuna naga yimid dhinaca iyo badda dina aan bad magaalada naga yimi marka asagoo xagga u socdo baawar isaarsan yaan boona dhaafay soo noqodkii waxaan ka warhelnay gaari xamuul sida oo meesha taagan ba gaariyan oo siis xawaarid ku socda boo ku dhacay marka halka waxa ka dhacay shil weyn oo aad u xanuun badan sidoo kale taliyaha ciidanka nabadgelyada wadooyinka shan gobol oo ka mid ah Puntland Maxamed Finin Yuusuf ayaa waxa uu ka hadlay khasaaraha uu shilkan u xalay geystay afas laba qof waa dhimasho qof waa dhaawac baabuurtu waxa weeye waa afar waxa wax gaareen halka Ronaldin labadaas baabuur fursaday ka baxeen baabuurka waaradka ee baabuurka lankuusalka waxna ma rajaa ma laha labadan kale waa ladayhin waa rooyihin sida waa dhaaman birna intaas ku timi nafna intaas ku timi ninka dhaawaca labadaa noo dhintay iyo nikalo baabuurka haaji baabuurka watay dhikalalayo isagu dhaawacis iska fudud yahay dhaawac waa labo nin liita ninkaas xoogaa dhaawac fudud qaba waa labo dhimashaduna waa labo waa ninkii u dariiqa ka soo qaad isagu wadada lugaynayo bashabiyadiga maraayuu qaatay ninkaas halkaas ku nafwaayay kii baabuurka la watana baabuurka dhexdiisa ku nafwaayay markuu saa isu gudgudiyay baabuurku marka waxa sababay gaariga kale waxa uu u soconayay maanta soo khasaaray geystay baabuurkaas
si kastaba ha ahaatee shilalka ka dhaca magaalada iyo waliba banaankeeda ayaa inta badan waxaa loo aanayaa wadooyinka oo burbursan, ciriiriga wadooyinka iyo waliba xawliga gawaarida loo kaxeeyo. Inkastoo gaarigan shilka galay ay ahayd gaari si xawli ah loo kaxeeyey, kaasoo ilaa iyo hadda aan si cad loo garanaynin sababta darewalka ku kaliftay xawliga inuu magaalada dhexdiisa gaarigiisa ku wado xilli la galay saacadihii dambe ee xalay. Yuusuf Maxamuud, V O A, Boosaas. Haatan haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca ciyaaraha aan ku bilaabay ee waddanka Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa weli la daalaa dhacaysa guuldarooyinkii ay ku bilowday horyaalka waddanka Ingiriiska oo xilli ciyaareedkan saddex kulan oo keli ah maraya. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo labadii kulan ee hore laga soo badiyey ayaa kulan goor dhaweyd soo dhammaaday, waxaa dusha loo saaray shan gool iyo waxba. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaana Arsenal qashinka ku dartay. Ciyaaryahan Ferran Torres ayaa goolashaasi laba ka mid a u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo iyadu haatan u muuqata koox murqaheeda la kala baxaysa. Inkastoo Manchester City ay ku guuldareysatay heshiis ay doonaysay in ay ku keento ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo inta isbedelay ku noqonaya kooxdiisii hore ee Manchester United, ayaa u muuqanaysa koox iyadu haatan aan u baahnayn weeraryahan marka la eego sida ay xidigahoodu kubadda isugu dhiibayaan isla markaasina ay goolasha u dhalinayaan. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xaqiijisay oo keliya hal fursad in ay ku tuurto shabaqa kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laakiin waxa goola kuma aani helin halka 25 fursadood lagu helay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaa kubadda laga haystay in ka badan 80% halka Arsenal ay banooniga haysatay oo keliya 20%. Waxay taasi muujinaysaa in tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu haatan qarka u saaran yahay inuu shaqadiisa waayo. Saddexdii kulan ee Arsenal ay ciyaartay wax goola shabaqa kuma aanay taabanin. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa ciyaartooydoodu u muuqanayeen kulankii soo gabagabooy marka aad eegto kuwa jaha wareersan isla markaasina aan garanaynin shaxda iyo qaabka ay u ciyaarayaan. Waxaa si xusid mudan in ciyaaryahan Granit Xhaka oo Arsenal qadka dhex uga ciyaara calaamada guduudan loo taagay, taasi oo sida muuqata aan waxba ka bedeli lahayn natiijada ciyaarta, waayo laba gool ayaa Arsenal lagu lahaa marka xidigaasi dibadda loo saaray. Dhinaca suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, haddii aan jaleecana, kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa u muuqanaysa inay durba bilowday xidigii ay ku bedeli lahayd ciyaaryahan Kylian Mbappe u muuqda xidig isagu kooxda PSG aan la sii joogi doonin. Maalmaha kooban ee ka harsan suuqa kaliibsiga ciyaartooyda ayaa la filayaa in ciyaaryahan Mbappe uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddii dalabka kooxda kubadda cagta ee PSG ah 180 milyan oo ganiga Ingiriiska ah ciyaaryahankan uu joogo ay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid lacagtaasi faraqa ugu shubto PSG. Sidoo kale, kooxda PSG ayaa wararku waxay sheegayaan inay ku raad joogto ciyaaryahan Haaland, ciyaaryahanka afka hore uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, kaasi oo haddii ay PSG Borussia Dortmund siiso lacag gaaraysa 150 milyan oo ganiga Ingiriiska la leeyahay, waa suuragal in xidigaasi uu magaalada Paris soo caga dhigto. Wagaag daawadayaal, guud ahaan barnaamijkeena qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynayaa tan iyo kulan dambe. Waa Mascaad Dawud ku dhaafaya sida iyo nooli kulanta.